dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kala wareegtay hay'adda saadaasha adduunka qalab qayb ka qaadanaya saadaasha hawada ee Soomaaliya warbixintaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud qalabkan maanta ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid loogu talagalay in halkan lagu rakibo si saadaasha hawada Soomaaliya looga maamulo gudaha dalka Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay hay'adda saadaasha hawada adduunka ee ECOWA ayaana halkan waxay ku kala wareegeen qalabkan mas'uuliyiintu waxay sheegeen inuu yahay qalabkii ugu dambeeyay lana filayo dhawaan in dowladda federaalka si rasmi ah oo la wareegto maamulka hawada dalka Soomaaliya sargaalkan ka tirsan hay'adda ECOWA ayaa waxa uu sharaxaya qalabkan iyo waxa uu yahay ICAO as part of the work that is doing transferring the FIC in Nairobi to a new FIC in Mogadishu is sending new 4H radios that are stored here, and this will be now on installed in Mogadishu to provide the air navigation services from Mogadishu very soon when the FIC transition is completed. waxaan kamid ahay sarkaal ka tirsan hay'adda duulista caalamiga ee ICAO arrintanina waxay qayb ka tahay in la qalabeeyo garoonka Muqdisho si controlka hawada oo laga control Nairobi loogu soo wareejiyo Muqdisho iyo gacanta dowladda Soomaaliya. So we are very glad to tell you that the radios are here and now on will be released from here and installed in the new building that was built for that purpose and is located very near from here. waxaan ku faraxsanahay inaan raadiyaashan oo qayb ka ah qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha inaan ku soo wareejiyo gacanta Soomaaliya kuwaasoo sida ugu dhaqsiyaha badan halkan looga qaadi doono laguna rakibi doono xarunta laga hagi doono diyuuradaha Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay farxad u tahay xukuumadda Soomaaliya in agabkani ay la wareegto dhawaana la filayo in hawada Soomaaliya laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho shaqaalihii ku sugnaa magaalada Nairobi la keeno dalka Soomaaliya wafdi ka socda dowladda ayuu sheegay inay tagi doonaan magaalada Nairobi si shaqaalahaasi ula kulmaan ayna ka dhaadhiciyaan maadaama Soomaali qaarkood ay yihiin in halkan ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan saa u jeedaan runtii maanta waxaa u suura gashay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda nabad iyo nolol oo hogaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka dhulka oo annaga aan hadda odayaal ka nahay wasiirro ka nahay in ay noo saamaxday qaybtii ugu dambeysay ee qalabkii lagu soo wareejin lahaa hawada Soomaaliya in maanta runtii ECOWA ay nagu soo wareejisay ayadoo dhamaystirmeen guryihii iyo taawaradii iyo wixii ay dhamaystirmeen waxa ugu dambeeyayna ay ahayd runtii raadiyaashan caalamiga ah oo runtii noo saamaxaya inaan dhaqaaqyada la soconno diyaaradaha waxaana suuragali doonta insha Allah taala sida xukuumadda nabad iyo nolol ee hore u ballan qaaday in dhawaan lala soo wareegi doono hawadii Soomaaliya sidoo inoo sheegay sarkaalkan ka socday dawladda dowladda Soomaaliya ee caalamiga ka socday ee ECOWA arrinta la xiriirta la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya ayaa muddo sanadaha socday waxaana xukuumaddan ay xoog ay saartay sidii hawada Soomaaliya looga maamuli lahaa magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho